yahay mise la socota kuleelka badan ama heerkulka sare ee xaniyaha ku yiba in ay tayada tirada iyo caafimaadka guud ay xawada ama biyaha rag ay hoos u dhigaan taasoo ay keeni karaan dhalmo la'aan ama in ay yaraato jaaniskii ay ogxaanta ku bacrimi lahaayeen muuqaalkan waxaan kugu sheegi doonaa afar xaaladood oo ay tahay inaad ka fogaatid oo sare u qaada heerkulka xaniyaha amaba xaniyaha kuleel ku keena taasoo ugu dambeyn keenta in ay yaraato tayada tirada iyo caafimaadka guud ogxaanta haddaba intaan u gudgelin waxaan si gaara kaga codsanahay in aad muuqaalka sheergarayso oo aad gaarsiiso asxaabta kuugu xer si ugu faa'idaysta sidoo kale xagga hoose ama qaybta commenting ka wac qaar ka mid ah asxaabtaada si muuqaalkan ugu faa'idaystaan bijkan ku soo biir si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo gelin sidoo kale muuqaalkani laag badan sii si uu dad badan u gaaro mahadsanid sidaa uda ognahayba xaniyuhu waxay ku yaalaan jirka dibaddiisa ama waxay ka soo laalaadaan jirka banaankiisa ama dibaddiisa waayo heerkulka jirka wuu ka badan yahay heerkulka xaniyaha qiyaasdan 3-4 darajo celceliska heerkulka jirka waa 37 digrii oo celsius halka heerkulka xaniyaha iyana ay tahay 34 digrii celsius oo wuxuu ka badan yahay 3-4 darajo sida caadiga ahi xilliyada kuleelada ama qofka marka uu kulaado xaniyuhu way ka soo durgayaan jirka oo way ka soo durgayaan taas waxa ugu wacan oo waxay ka soo cararayaan kuleelka badan ee jirka ama heerkulka sare ee jirka sidaa beddelkeeda xilliyada qabowga ama xilliyada qabowga uu jiro xaniyuhu waxay u sikanayaan jirka say temperaturekooda ama heerkulka jirka ama heerkulka xaniyuhu ay normal ay u noqdaan taas waxaa ka garan kartaa xaniyuhu in uusan u dulqaadan karin kuleelka badan haddii heerkulka xaniyuhu ay ziyaada ama uu ziyaado amaba uu gaaro 37 digrii celsius ama wax ka badan xaniyuhu ma soo saari doono biyo ama shahwo ama xabo tayo iyo tiro ahaanba u badan oo wuxuu soo saari doonaa shahwo caafimaad ahaan aan wanaagsanayn ama tiro iyo tayaba aad u yar haddaba su-aasha isweydiintu mudan waxay tahay maxaa ziyaadiyo ama wabadiyo heerkulka xaniyaha ama maxaa xaniyaha ku keeni karo kuleel sideese loogu hortegi karaa heerkulka xaniyuhu in uu bato amaba xaniyuhu inuu kuleel ku yimaado si u soo saaro biyo ama shahwo caafimaad qaba isla markaasna tiro iyo tayo ahaana u badan haddaba si aad sare ugu qaado tayada tirada iyo caafimaadka shahwada ama xawada ama wabiyaha waa in aad iska ilaalisaa oo aad ka fogaataa afarkan xaaladood oo sare u qaadi kara heerkulka xaniyaha ama xaniyaha kuleyn kara haddii aan ka hormaro qodobka ugu horeeyo waa inaad ka fogaataa inaad si joogta ah ugu meerato biyaha kulul ama biyo diirimaadkiisu uu ka sareeyo 102-104 Fahrenheit amaba 40 celsius ama wax ka badan waxay sare u qaadi karaan ama sare u qaadaan heerkulka xaniyaha taasoo ay keento in caafimaadka biyaha ama shahwada ay hoos u dhacaan isla markaasna tirada iyo tayada ay hoos u dhacaan waxaa wanaagsan qofka in uu ka fogaado inuu si joogta ah ugu meerto biyaha aadka u kulul ama biyaha diirimaadkiisu uu badan yahay qodobka labaad waa inaad ka fogaataa xirashada dharka kugu dhegan sida jeemisyada iyo negisyada aadka u adag waayo waxay keeni karaan kuleel amaba huur ziyaada waa inaad xirataa dharka dabacsan isla markaasna aad u jilicsan oo ka samaysan fiberka dabiiciga sida cotonka ama suufka looma baahno in qofka uu xirto negisyada ka samaysan nylonka ama dharka adag looma baahno waa in aad xirataa negisyo
درجي لأسان كسامس سيد القطب هاديان أجود قلب قلب كسدحان وإن تكفوغاتا فاديغا دير أو كعيتان كيسو يلي حي قفكو حالو باهاني حي لباتن دقيقة كده هادي وفاديغيس أو بريح لباتن دقيقة كده إن أو كعب ويعني إكسس أما جمع سوقاتا أما بأوسو سعره ولو هادي ساعات بضن وفاديغا وحكذا لنكرو إن حريرها حانيو أي كل الزيادة أي كسوقا سيدة بوديح أهد أي سكودة بيه قف كمكو فريو بوديح أي حانيه كيشك حانيه أي كجرة كل الكجرك كسوق بحي أي كل الكفاني كالنش يدركو حريا وحكذا لنسو هو أما كل الأهد أدر تاسو كيني كرتو إن أي يرادة عافي معهد شعبه يطير يطيرده وقدام بان وحن أقود قلايا قضبك أفراد أو أقضبك أنكسو قبقبين دو وإن أتكفوغات إن لابتوغ أما لابتوغ آغا أتساعة بضن دبت أيكو سارنا دا محايري بتري أما لابتوغ وحي سو سارا كلين آت أدر كلين كاس وحي سيد داركتي هو يقول لي دونان كيشك حانيه وحانيه وما أتكيسنك هيركولك زيادة دا أما كلين كبضن ووحاكا دلنك إن حنيو أي سو ساري واي أما أي سو سارا بيو أما وشهو أما وحابو أفماد أهان أما ناكساني تاسو أي كيني كرتو بالملا آن أما وجانسك أي كوب عري ملاحي وقحانت هويني دا إن أي راتو فضل هايلو من إن أب مقاب كشير قريسو وقال قرسيسو والعلا سيقو فايدستا سيدو كلي حقه سكرا قارك من أصحابتها ولكن يجب ان يكون هناك افضل من اجل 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 ان